kolay sidaan aaminsanahay in cabdikariim axmed booge maayirkeenna fariintu way gaadhay sababtoo ah waa nin baraha bulshada aad u isticmaala. Maalmihii la soo dhaafay ayuu baraha bulshada ku kulantay koobka ah ee qoraal ay bulshada badani si weyn uga falcelisay, kaasi oo ujeedkiisu ahaa codsi uu diray maayirka cusub ee magaalada Hargeysa cabdikariim axmed booge liiba, markaas inuu kaga codsanayo inuu ka dhigo gudoomiyaha xaafadda maxamuud haybe ee magaalada Hargeysa cabdikariim ismaaciil qaybdeed samatalis oo u warramay telefishinka Star waxa uu ka warbixiyey sababta keentay in uu qoro qoraalkani. Kolley waxa jiray dareen igu jiray, waxaan dareensanahay in waxa magaalada Hargeysa guud ahaan baahiyo fara badan ay ka jiraan, gaar ahaana degmada waxa weeye inta badan aan waxa weeye deganaa ambaan u dhuun daloolay degmada Maxamuud Heybe, markaa taasaa keentay inaan baaqaas iyo codsigaas aan u diro maayir cabdikariim axmed mooge oo ah runtii nin aan saaxiibnahay ee wada shaqayn fiicanna lahayn in badanaan isku xirnayn. Magaalada Hargeysa sida la sheegay waxay ka kooban tahay lix degmo, maxay tahay sababta gaar aad ku dooratay inaad codsatay degmadaasi? Wallahi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Su-aashaa in fara badan baa la weydiiyey, xataa markaan maqaalka soo dhigo kolba aan soo qoro Facebook maqaalku soo qoro commentyada qaarkood ama faallooyinka qaarkood baa sidaa lagu soo qoraya maxaad degmadan ku dooratay. Su-aashaas waxa weeye jawaabteedu kulli qof kasta wixii uu aqoon u leeyahay ama meeshu ogaalkiisu u badan yahay ayuu kulli idee xiiseeya inuu taga ka qabto ama uu maamulo ama uu bedelo. Marka degmadan Maxamuud Heybe muddo ilaa 20 sano ayaan deganaa. Dabcan qoraalkan waxaad qortay isbuucan ku jirnaa horaantiisii, cabdikariim axmed booge ma kaaga soo jawaabay? Kolley sidaan aaminsanahay in cabdikariim axmed booge maayirkeenna fariintu way gaadhay sababtoo ah waa nin baraha bulshada aad u isticmaala, ku xidhan baytadka akhriya waxa weeye dee TV-yada kala gedisanna kolley ku xidhan fariintu way gaadhay. Siday ii sheegeen dadyow isaga kaa dhow oo waxa weeye haday jeeray macaamil fara badan leeyihin in xataa u dhageystay way soo gaadhay anagu, laakiin intii maanaan kulmin asa yeeshe waan ballansannay hadduu aan la idhahdo inaan kulanno. Cabdikariim axmed booge de kulli fariintu waan hubaa inay gaadhaysay marka horeba, kulli wuxuu ka jawaabtu ka celin doonana waa jawaab aan kalsoona insha allah wixii kasoo bixi doona. Maham iyo fikrad kugu jirtay ahayd inaad noqoto gudoomiyaha degmadaasi mise waa intii doorashooyinka wax kugu dhashay? Horta markii hore igumay jirin han inaan maamul noqdo ambaan gudoomiye degmo noqdo ama guud ahaanba siyaasadda inaan galo ambaan xilba ka qabto, laakiin waxa igu dhaliyay waxaan arkay isbeddel fara badan oo muuqda, yacni qorax isbeddel oo aad iyo aad u qurux badan baa soo baxday, taasoo ay noo jeexeen waxay maayir cabdikariim axmed booge iyo xildhibaan barkhad batuun. Sheekha baa tahay culimadana siyaasadda kuma badnaa, bal markii aad qoraalkan qortay isla markaasina uu baahay bulshadii muuqaaga garanaysay ee deegaankaaga aad ku noolayd, maxaad kala kulantay falcelin noocee? Waa runtaa kolleydee waxaan ahay nin ka mid ah waxa weeye dadka ahludiinka ama dadka culimada, saas sheegteena kolle culimadu siyaasadda ima kuma badnaa ama ma galaan, badanaana waxa weeye way ka digaan. Aniga waxay u kallifay inaan kolley baabkan aan galo, dee waxay u baahantahay siyaasadda maanta waddankeena taalla waxa weeye qalloocaan in la toosiyo u baahantahay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.